kan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisoo hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hala boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanaye haka soomin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan aan lock up ayaan mudaba dhagayga ku soo dhacay horta asxaabay mooda fiicantiin wallahi koobkaas iyaga waa ciide war langa dhagan eling aan wadi ma in la haayteen haka dhagan dor dileyba war ma haysaane Soomaaliland waaba lagu soo duulayaa marka waati cun qabanteentii qolada lantaarka nahay laga qaaday hubmiirna wala soo siinaya marka sida darteed ayaabo noogu soo fundhiilanayaa bankii odag ahaa farmaajo marka Soomaaliland dhagahay taagaya marka hadaan ka sii xamaan urursan waan rooyaba war uqdad bay idin dhisha calaash Allah idin caafiyo naga amusa aniga la soo duulayaa aniga la soo duulayaa idin ku soo duulayaa naga ba taayid la yaabanay war heedhani war yaab la siin haaye shalay may bal lahayd dagaal kama daro yali lahayd madir rag iyo ana ruu iska dhamaayeen qolada leeyahay shabaab dhah galeen wal nabday war isna meelinka ka kaala isna meelinka ka kaala laari hatana may leeyina war waana loo kala eexday ehbay wadan war reer gobolada dhato war seelisiin weele ana waa biyaabay tiidiye kala niman dililay ahlulsan niman galilay walaaliba sarakaal haysana meed iyo kuddareertay leeri buudka kala tumati may ka uriday ilki ino adaadi korbiyo ko nu diyaaray wada hadalka adaadi in han jeernaayeen uniina sana meed iyo kuddareerni yareen reed waa basimba gorada sana niman tin niman olaala sarakiili hilkili ka qaadin lan walba meelisa difaac ka galay beeka ama fitsidi reed mardo an may siin ka dhur sugeeyaa dagaal wiil baa ku dhinta wiil kuma dhasho kuma dhasho war yar war aawi dadkii war doom yaa Soomaali ah war taas siin ku sugeeyana war adeero qaranka Soomaaliland cala calimaayo istifaaciya ayagaaba waxaan ku leeyahay cirka wuxuu diray war hadhe 18 May Soomaaliland Soomaaliya ku soo biiray saaliin war hadhe 15 May waay maalinta dhalinyarada ee xisaabta qaldan horta anigu ninka lahajadiisa ma fahmo umba ka fahmi ma wallahi inaanu sayti kar darnay waxa weeye war arinta sidaad u wadaan maaha qalalaasu iyo shaqaaqadu meeshi waligeed ba ka soo taagnay qarniyaashu waxay ahayd magaalada Gaalkacyo waa tii dagaalab galmudug iyo Buundaan ay ka dhaceen maanta waxa la yiri kooxba waxay soo dhacday wasiir ka tirsan Buundaan gaarigiisa markaa bay dhanka galmudug ee Gaalkacyo keenay waxay ku hadlayaan ee arintay qaldayaan dabadeedna galmudug waxay sameysay shaarubahay uga istaagtay burcad gaarigi soo dhacday markaa bay gaarigi dib waxay ugu celisay isla wasiirkii Buundaan ka tirsana nabad walaaltumina halka ka dhacday waa waxaad ku hadlaysaaneega macnaad nooga sheekeynaysaan wari shabeelada dhaxaysbaaraha taala ka qaad umadda ku dhibeen wari war ma haysaan amandula ciidamada xoog dalka jirna aanood naga la yiraahdo ayaa shaaribada uga istaagay wixii isbaara dhigeenay iyo wixii burcad ahaa iyo wixii dadka dhibaateenay marka ninka madaxa galaan la sida wanta qoobay isbaaraha uu ka qaad wada shabeelada dhaxe asay u taala mid ku dhacda war hanta dhowrii Cusmaan maanta war cusub oo keenay wuxuu yiri wasaaradda maaliyadu canshuur dhaaf fara badan oo si musuqmaasuq ah ayuu wuxuu ugu dhaafiyaal yiri hay'ado ganacsi sato iyo waliba safaaradaha dalka ka furan 9 milyan ay ka badan tahay liiri lacagta ay lumisay wasaaradda maaliyadda markaas la calaacalaya shaqaalihii waa mushaar la'aan hadoo anta dhowraha cusub ki hore ma aha hada ki hore kana ka darnaaday waraa ki hore xilka laga qaadanay liiri maxaa maxamed cusub u keentay adii qanna calo weeday calo bajaj war hada maanta cala dheere saaxiibkiis ayaa taleefoon loo keenay hada taleefoon uu waligaa arkay ma ahan u maleeynaaya xitaa kumariyoon waligaas inuu noocaas helayo hada taleefoonka shimiska uu ku bilaabay markii loo keenay illa hadda uu shuminayaa macunig ba taleefoonku waa yaabay waraa dhana shimis ma qana dhunka shadhay horta warku iska toosaadi waraad ero oromo wax loo keenay aniga noo sheeg waraa jacaylka qays iyo leela suuma dhawaan san hor waay mobile gan ayaga jacayl noo galwad ma wada wada noo galwad wada odiyasha madax qaqiida maxaway saxda wadaan wariye wal mooshiidin kuuri wa boy gantala baro waan anti arenga meel meelis an hanay gow kasiyan waan heshiisan in soo daaran may baka salaameen gantaal ana hana sadan dul qaad qor isin masin dul qaad qor wariye wada ma fahmo nukal wada ma bal lagu fahmay.